gudoomiyaha gobolka Banaadir Ahmed Duqa magaalada Muqdisho Engineeriso ayaa maanta shir jiraayid ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirkaas oo gudoomiyaha uu kaga hadlay in dib loo soo celinayo tubooyinkii bulcadaha wasaqda saari jiray xilliyada roobaadka, kuwaas oo qayb ka ah bilicda caasimadda Muqdisho. Gudoomiyaha ayaa sheegay inay gacan ka siinayaan hay'adaha caalamiga iyo bangiga adduunka. Maanta ujeedaan waxaa halkan la joogaa gobarro ka socda hay'ado kala duwan iyo injineero iyo khubaro Soomaaliyeed dowladda hoosena ka shaqeeya iyo khubaro kale oo Soomaaliyeed ayagana aan ugu yeerin arrimahan. Ujeeddada maanta waxay tahay si xal loogu helo arrimaha saameynta roobabka ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho loo heli lahaa bulaacadihii jidadkoo dhan noqon lahaayeen jidad aan biyahana fariisanin, si muxuu ahaa magaaladan u noqoto magaalo caasimad la tartami karta caasimada adduunka. Waxaan ka shaqeynaynay saddexdii bilood lasoo dhaafay sidii lagu heli lahaa in daraasad dhab ah lagu sameeyo in magaaladan xal waara looga helo arrimahaas. Waa la socotaan aragtida maamulka gobolka Banaadir waxay tahay caasimada inay noqoto caasimad nadiif ah, caasimad amni ah, caasimad la jaanqaadi karta, la tartami karta caasimadaha adduunka. Si taas lagu helo ayaan waxaan u guntanay waxyaalaha caqabadaha waaweyn oo ay ka mid tahay caqabadahan roobabka markay da'aan iyo magaalada saameynta ku yeeshaan. Waxaan aad ugu faraxsannahay in bangiga adduunka runtii naga aqbalay inuu arrimahan nagala shaqeeyo, annagana aan diyaar u nahay sidii aan u marka khubaradan waxay u yimaadeen oo ka socda Unipos iyo IBE Global iyo khubaro kale Soomaaliyeedba, in qiimeyn dhaba lagu sameeyo dhammaan wadooyinka isku xirkoodii iyo bulaacadihii meelihii lahaan jirtay iyo meelaha u baahan in bulaacada loo sameeyo. Qiimeyntaas markay dhammaato waxaan helaynaa daraasadii ugu dambeysay oo magaaladan loogu sameynayo master plan wax la dhaho oo ay caasimadaha adduunka kula tartami karto. Tan waa mid dan u ah shacabka. Waxaan u taaganahay waxay tahay maamulka inuu noqdo maamulkii shacabka. Sababta keentay inaan geed dheeri geed gaaban u fulnana waxay ahayd in la helo qiimeyntan dhabta ah. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa marka khubaradan intay joogtay si fiican loola shaqeeyo, ayagana waxaan ka codsanaynaa inay waqtigana ka faa'iidaystaan, soo dedejiyaan qiimeyntooda, kadibna qiimeyntaasoo dhammaystiran bulshadan usoo bandhigi doono habka ay magaaladan muxuu ah noqon doonto, iyadoo weliba maaragtay ama video ah ama qoraal ah intaba. Laakiin waxaad ogaanaysaan maamulka gobolka inuu u istaagay xal waara sidii loogu heli lahaa arrimahan. Waqti qaadanaysaa daraasadda markay dhammaato kadib haddana. Xamdi Maxamed Maxamed, Xamdi Xiis, Telefishinka Star, magaalada Muqdisho.